waxay waxyeelaysay dhaqtarkii cusbaa ee aan weli la furin. waxay waxyeelaysay xanaanadii, waxay waxyeelaysay dowladdii hoose, waxay waxyeelaysay MCA-shadii. mushkiladii noogu badan ee problemka runtii aan ka dareemay maalinta iyo maalinta dhulkii la dhisay maalintii hore ayaa maanta la dumay. wana ayaan daro ma ahayn inuu dumo, waa in lala xisaabtamaa ciddii dhismaha iyo hawsha waday. muranka ku saabsan cidda maamulaysa dib u dhiska suuqa waaheen ayaa aloosmay ka hor intaanay baktiyin dhimbiilihii ugu dambeeyey dabkii baabiiyey suuqa ugu weyn caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. mudane Yaasiin Cumar yare oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa badka keenay murankan muddada la qarinayay ee u dhexeeya mas-uuliyiinta golaha deegaanka Hargeysa iyo dowladda dhexe, wuxuuna xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyay inay ku haysato shaqadii loo igmaday dowladda hoose. goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. suuqa ashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku hayntiisa dowladda hoose lahaanaysa. howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineer ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa. dowladda hoose hal baa kaga jira, waana ta damiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato inaan aqbalo. maoggoli inaan shaqo qof kale ugu tagana maoggoli. 15 halka ninku nagaga jiro dee iyaga meela geynayaan garanaya suuqan keeni maaya. moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annagay naga go-aysaa cidna u daba fadhisan. wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliland ayaa eedahaas kaga jawaabtay bayaan cadhaysan, iyadoo ku doodaysay in awood u leedahay maamulista hawsha dib u dhiska suuqa. qodobo badan ayay doodaas u cuskatay wasaaraddu, oo ugu mudan yahay inay hore u qorsheysay bixiseena kharashka dhismaha suuqyada gobonimo iyo Axmed Dhagax. xeer 71/2015 farqadiisa lixaad wasaaraddu iyadaa u xil saaran xadidaad halbeegyada dhismaha iyo kormeerka dhismaha si muwaadinka loogu badbaadiyo halis kasta oo kaga iman karta dhismayaasha la dhiso. su-aasha ayaa markaas ah waa sidee sooyaalka qorsheyneed iyo dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo mas-uul ka ah dhammaan fulinta iyo qorsheynta howlaha dhismaha ee xukuumadda. si uu taas jawaab ugu helno, telefishinka CBA waxau baaris degdega ku sameeyey waxqabadkii wasaaradda ee ugu dambeeyey la xidhiidha tayada dhismayaasha. natiijada soo baxday ma aha mid abuureysa kalsooni ballaadhan. dhismayaasha danta guud ee wasaaraddu mas-uulka ka tahay ayaa alaabo ah kuwa ugu horreeya ee ku burbura masiibooyinka dabiiciga. halkani waa degmada Oog. bishii hore ee Maarso dhammaadkeedii waxaa ka da-ay roobab dabaylo wata oo geystay khasaare ballaadhan. khasaaraha ugu weynina wuxuu soo gaadhay dhismayaasha danta guud ee wasaaradda howlaha guud ee mas-uulka ka tahay. waxaa burburay xaruntii degmada, cisbitaalkii degmada oo markaas gacanta laga qaaday, iyo dugsigii sare ee degmada Oog. haddana alxamdulilah waxyeelo weynooma geysan eeda waxoogay un dhismayaal uunbay naga dumisay. halkan iminka aan taagnahay waxa weeye dhakhtarkii weynaa ee cusbaa ee aan weli la furin ee dawliga ahaa, sidoo kale xanaanadii dugsigii sare, dowladda hoose oo markii horeba aanu gurigii dadweynaha anagu ka dowlad hoose ahaan ku shaqaysan jirnay. waxay waxyeelaysay dhakhtarkii cusbaa ee aan weli la furin. waxay waxyeelaysay xanaanadii, waxay waxyeelaysay dowladdii hoose, waxay waxyeelaysay MCA-shadii, waxay waxyeelaysay dadweyne fara badan oo dan yara oo daafaha magaalada iyo gudaheedaba yiilay oo jingada ku jiray. nugeylka dhismayaasha wasaaradda howlaha guud mas-uulka ka tahay kuma koobna dhacdadan oo keliya. tusaale kale waa sannadkii 2018 roobo ka da-ay xeebaha gobolka Awdal ayaa sababay khasaare baaxad leh, iyagoo burburiyey 14 dugsi oo badiba kuwii waxbarashada ee degmooyinkaasi, waxaana hakada ay geliyeen waxbarashada kumanaan arday, sida uu ku waramayo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolkaasi ee xilligii 2018. ka warbixinta guud ee saameynta ku yeeshay roobabkii waxa weyn waa 14 dugsi iyo gobolka Awdal ay saameyn ku yeeshay. qadarkaas ay magaalada leh waa 14 dugsi. ardayda maanta u baahan koy waxbarasho waxa noqon in arday 8,000 oo arday ah. kanina waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley, waxa uu fara badan ku godaya halbeegyada tayo dhowrka dhismaha ee wasaaradda howlaha guud u xil saaran tahay.
wuxuu ku waxyeeloobay roobabkii guga ee laba sano ka hor taasoo ahayd markii labaad ee laba sano gudahood uu ku burburay roobab deegaanka ka daayay iskuulada waa markii labaad ee imika laba sano gudahood ay dabaysho qaaday sababtuna waxaan baahayd maana sidii xagga dhismaha oo wax ka sii yihiin waayo meelo fara badan oo kale oo aanay qaadin baa jirta marka injineerka dhisan bay ku xidhan tahay waxaan uga mahadnaqay injineerka laba qol oo halkaa ka dhisay mar qura may kicin insha allah marka saasoo kale insha allah waad kain doontaa adeega bulshada waxaanu joognaa imika dugsigii sare waxaanu ka nimid kii dhexe waxaanu xaruntii agoomaha isbitaalkii maxkamadii dowladdii hoose waxaasoo dhan ayay saamaysay ta mushkiladda inoogu badan ee problemka runtii aan ka dareemayay maalinta ayo maalinta dhulkii la dhisay maalintii hore ayaa maantana dumay wana ayaan daro may ahayn inuu dumo waa in lala xisaabtamaa ciddii dhismaha iyo hawsha watay dowladahan bari iyo galbeed sooyaalka waxqabad ee wasaaraddu waa mid dayro leh waa mid aan ku koobnayn degmo gaara iyo dhisme keliya balse ku qotoma nugeylka in badan oo ka mid a dhismayaasha danta guud ee wasaaradda howlaha guud mas-uulka ka tahay sababta ayaa u muuqata inay la xidhiidho wax ku oolnimo la-aanta halbeegyada tayada dhismaha iyo kormeerka wasaaradda sababo jira mooye ay maaro u weyday ilaa haatan maxamed faarax bile telefishinka c b a hargeysa